بنتن إيه بروباغاندا وين بنت إيه بروباغاندا وين مركا وحن لايا ساكو ساكي سوغلي إنا إدي شغو نكي وسير كهاي تراتا هدلي إكا هدلي دباتا دا إيه غاچا دا كسو سعوتا نمكي ساك إيه وغدقي سيدي أسعوتو أيا مانتا دهيغو سوغو وجرتا وليه وحبو مغشا وحبو مغشا غيبو كلي يا وحبو مغشا أيو كلي مركا وحن لايا مركا نمبا وسامي ساي بروباغاندا يا بن نكد إلى كورنكا هنا ماشي وسكفاديا وحكو إلى شرعية مجرانا يو وهاو صودا لمجرانا يو وحكاب تالا مجرانا يو ولي يا بي ومدانا أنا وليا بناي وحن ليا بناي أنا وكورن لما يابنين ومدان فرفاديان ليا بنا وحي سويا بن ليا بنا ما واحد دوني ساينا سمتان ما إنا سمتان أي سويسة إلا وادر كتار وحبي دين ما يلين ما نكاس أي إسكت قبل ويدي أنا مرب بهوش يد كل دين المرب مرح عيد دين قلني المرب يد نحفنا يا المرب واحد دين كيني عيد كيس خد رايا يجي نص كل حد رايا قوش عد فدي وين يبا لما دان دوني مركاو حن لا ورا عقلي وهاي الشقية وحن دين لا غير ولاو ماشي كتشو غير ولاو ماشي كتشو ماشي وحي نو يالا والله ما جيران دي غير نسكو طاي شري وحي ماركين ترى ترى دي درا بيرا اسكو دينيا دول او اسا غودي سي وحان لو دبال دغيا دول دول بحانتي ايا لا ليا انا غالي iyagii la soo ogolay inay wada digeen kastay bal kastay ta umad yahay kastay waxa la meeshan ma yeelay dhig uu la qubayo un baa yeelay dad la isku dirayo iyo maalin walba dhig la taagan un way kala ma tashareysan waana taagantiin waana i dhageysanaysaa waana nu idin fadhina warkanka aan dileenahayo ka tashada oo meesha dhiigiinu baa lagu bayaa ka tashada reer walow ka tashada oo wada ragtaani ka tashada meesha waya wax yeela ma jireen propaganda iyo nin gurigi ما قرأنا إسا مركا وحن ليا إنا ينوكا هذا الله وأنوش يبنى حقيقة ذاتك أمة الإسلام كاية صومالية إن لا يسكد رأيو قوش عدو وح إنا غي يألا أنا ما قرأنا أن إن لا ينشد عهن أبرج على الله الله قوش عدو وح والله إنا غي يألا ما قرأنا وأن قيري هن إلهي إن تتكي يابطان وآه شهادتان نمك القرية ستو iskaga soo bax waridii sheegay oo idii sheegay oo idii sheegay oo laydin rasay oo laydin rasay oo wali rasalay ku sii wadaa ilaahay inta ka yaabtaana shahaadatan dib uga soo bax meeshan waa laydin ku marinaya waana laydin ku tala galay inaad ka soo bixin
idinkoo ilaa iyo tukarag meel walba jooga la idinka soo baxa goosh cadaal isugu kiisa ururiyay afarta koone waa la idinka fadhiya waddo kasta waa la gooyay in cambaasho wax ku dhacay wadanka arkay ee la qabqabtay ciidankiisii kii meedadkiina iyo dhaawacii la dhaafin jiray kontaraadda ku haystay mey dambe iyo dhaawac dambe la dhaafinaya halkaasina ma jirto ogaadtaan ku seexda ogaado ku seexda ku seexda oo ku soo toosa marka niman yahow ninkan la waraystay ee ma ra dafirayo hadaladiisa ma ra hadaladiisu dafirayaa marka waan may codkiisi ninkii marka aad iyo aad yaa aad iyo aad baan idin salaamayaa waa leeyahay marka waxaan leeyahay balaan idiin saarayso salaamu calaykum ramadaan kariim aaladii baad dhex fadhidaaye waad ku dhex jirtee ilaahay baan u mahadcelinaynaa tobankii dambe oo ramadaankan galnay ilaahay waxaan leenahay maaragtay dembiyadeenna hanoo dhaafay kuwa waalidkeen ba insha allah amiin oo waxaan nafteenna ku maaragtay tayada iyo dhammaan dadka shacabka sharafta ee kugu xiranba aan kula dardaarmayaa inay ilaahay baryaan oo qur-aanka la akriyo oo weliba la baadi gooba habeenkii leelita qaladka oo laga goobo 1 2 3 4 5 2 waxaan ku leeyahay sodalow ilaahay miisaanka aakaraa kuu saar dadkaagana waxaan leeyahay wardadow war halkan waxaan fadhiya qofni jecel war qof duntiina iyo aayihiina iyo danihiina jecel baa halkaa jooga waa suldaan dubad war taladiisa qaata suldaanka war suldaankan waa nin suldaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo caaqila oo wallaahi dadkiisa aad u jecel marka taasna waxaan leeyahay sudaan waan ku mahadcelinayaa dadkaagana fariintaas baan ku dirayaa maasha allah inay maaragtay inay nasiibku ilaahay siiyey inay ku mahadiyaan sudaankaas caaqilka ah inay sharfaan oo hadalkiisa qaataan taas haddaan ka baxo sudaan waxaan rabaa insha allah labadan beri waxaa socday horta ceeb looma dhintaa la yidhi sii ceeb aheyd looma dhinto ugu hagaagtay nin sheegtay sudaan inuu yahay aana sudaan ahayn ayay dadkii reer hargeysa u sacabtumeen waa suldaankii ciyaala weere ninkii horta ninkii maaragtay sacabka loo tumay oo magaalooyin badan baa la geeyey masiib darada dhacda waxay tahay horta ninkaas maaha sudaanka maxamuud hiraa ma aha waa garta sudaanka cidda uu sheegtay ma aha way suldaankii rasmiga ahaana wuxuu hadlay sharay way weliba wakiilkiisa hadlay way oo yiri ninkaas waa nin mushaar iyo biil meelaha u adcaday waa gaf wax uu wado meesha uu ka dhashana suldaan uma aha lama caleema saaran maa lagu caleema saartay cid soomaali markaati ka noqon karta ma joogto ma garatay ninkaas waa nin dambiilo ah ilaahay ha ka baqo oo biramaadaan beenta ha joojiyaa layidhi ninkaana meesha ma matalo sudaan waxaa jira ka awowo ka awowo beesha dhan waxay leedahay uu sheeganayo hal sudaan iyo hal ugaas hal sudaan iyo hal ugaas bay leedahay horta ninka horta nin ceebobay horta uma xuma
وين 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 وين